hadal aadmi keenay maxay maxay walba arabuure wariyo hadal aadmi keenay wariyo hadal aadmi keenay maxay maxay walba arabuure wanaagii maxal liiday xumaantu maxay wacnaatay wanaagii maxal liiday xumaantu maxay wacnaatay wareeriyo walaya wanaagii maxal liiday xumaantu maxay wacnaatay wanaagii maxal liiday xumaantu maxay wacnaatay wareeriyo walaya wixii cusub iga warayso waxaad maqashana ka fiiriso jacayl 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 jacaylkeenu yaalu waaban wixii cusub iga warayso waxaad maqashana ka fiiriso wixii cusub iga warayso waxaad maqashana ka fiiriso jacayl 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 jacaylkeenu yaalu waaban waxaad maqashanaad ka fiiriso jacayl jacayl jacayl